inaan taydo sada sada nadii sada xiblo tirtaa iyaan ka dhaqaajiyo waxaan anigu dhaqaajiyo duruufde oo waxa laygu dhalkaan wax ruqayn soo arutaana bad korsamaanisin ima ka kuwaygi iyo waa walaalo waa walaal ciyaalkaygi ciyaalkani isagoo biya kala hadarkaysay imika isagoo biya iyaan marna sinta ku qabanayay marna xambaaray een talabaad waxaan diidayeen waxyaalaha waxaan diidaa qabyaalada wasiirada madaxweyne ku xigeenka een dhamaantii waxaan idinku salaamayaa adna aadan hooyada qaaliga ah ilaahay afar cisho ha ka hayo ina yar baan ku dhibari hooyo ilaahay afar cisho naftaha ku daayay namadayda yar yar markaas hooyo ma afar cisho oo kaliya markaas aan ku dhimay waa afartan sano in ka badan marka hooyo adna aadan waxaan leeyahay hooyo cimrigaaga ilaahay ha dheereeyo waayo sidaad ugu doodo wadanka dadku wadanka waxba kama yaqaanaan anuu laakiin waxaan la koray wadankoo dhibi badhaanisato inta yar yar ma garanayso marka marti sharafta madaxweynaha ku xigeenka wasiirada dhamaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu een cabdikariin axmed moogada isagu wuu ka duwan yahay waa inankaygii marka aad biyo aad iyo aad baan idin salaamayaa iyo madaxdayada soos dhammaantood mustafa oo madaxanoo ah een madaxdanaga madaxweynuhu ka nooyay waa aad baan u salaamayaa iyo gabadhaasoona de madaciga garadan doona faadmo baan ugu yeedhiyaaan u salaamayaa marka waxaan leeyahay maanta aad baan u faraxsanahay hadalku wuu naga lumayaa oo markaad faraxsan tahay iyo marka kaleeda isku mid ma ahaayeen odhaahuhu soos horta aad baan u salaamayaa madaxdeeda mijaheega caruurtayadii ciyaalkaygii taagan oo waaweyn ood arkayseen qaar in gaba iyo hees iyo wax walba ka tiriyeen waayo haddayna ku soo korin kalgacal iyo jacayl iyo maxay hayde ilmahood u damqata haddii ayna ku soo korin de ilmana muu hadleen wuu habsoobi lahaa waad garan kartaa waxay dhahdeen soomaalidu naagta ninka xun naagta xun ninkeega waxaa laga gartaa dushiisa iyo soomaalidu ku mahmahdaa annaga caruurtayadaas s o s caruurta ay korisay waxaad ka garanaysaan caqligooga iyo dushooda yaad ka garanaysaan waxa weeyaan hooyooyinkan hadday markii hore waddanka lagu xoreeyo dee dadkeenni ay ahaayeen maxaa la yidhahdaa lalahaayeen waan u sahalgannay waddanka annaguna waxaan u sahalgannay s o s caruurteeda waxaayeen markaa waxaan waxyaala badan oon imika odhan lahaa wuu iga lunsan yahay marka waxa weeyaan waxaan la sheegayaa inuu dowladdu inay ogaato caruurta halkan ku jirta waa inay qiimo idiin yeelataa caruurta halkan joogtaan dowladda ka codsanay waxaan ka codsanay dowladda waa inay caruurta qiimo u yeelataa waayo hay-ad islaanaan ahayna oo gaalaaya wax soo siinaysa oo dhiiri gelinaysa oo dhaqankii barisa weliba diintii islaamka inaguna inagoo wadna inteenni iyagu haddana gacan qabanayo caafimaadkoogii waxbarashadoodii waxay ku noolaan lahaayeen nadaafadoodii dhan walba ka dhiyelitiraysa oo eegaysa maxaa dhacay inaga markaa dadkeennii dee inayaan kuwa maalqabeenadeen inuu bariiskan aan ku wada xanuunsanayna dhacay inuu inoo keenaan ma aha oo shaabada lagu soo kordhiyo de ool maxay hayday waa inay dowladdeennu eegtaa ubadkeenna dowladdu waa ina eegtaa yaa dhalay dumar iyo rag uma dhalay caruurtan dhulka kama iman marka waxa weeyaan waa hay-adda soosna may sidanin caruurta caruurtan waxaa waa reer somaliland waa in lagu xisaabtamo ilmahan inuu yahay reer somaliland waa in calankaasay hoos joogaan waa in la eego oo dowladdu ay xil iska saarto annagu kuwii aanu dhalay intaanu dhaafnay inan baan ka tegay anigu iyadoo jirta sanad iyo saddex bilood inan taydo sanad iyo saddex bilood jirta iyaan ka dhaqaajiyay waxaan anigu dhaqaajiyay duruufde oo waxa laygu dhalkaan wax ruqayn soo caruurtaana baad korsamaanisin imika kuwaygii iyo waa walaalo waa walaal ciyaalkaygii ciyaalkani waa walaalo marka waxa weeye in la ogaado ilmahani inuu ilmahaagii yahay annagu waxaan u haysanaa kaan sagaalka bilood caloosha ku siday iyo kaan saaka haysto maxay ahayd inay isku ka yimid yihiin mana kala jecli xamse waa kuwan inamadaydii waxaan ku yidhi waan qiiroodaa markaan arko iyagoo qurux badan markaan arko isagoo biya kala hadarkaysa imika isagoo biya iyaan marna sinta ku qabanayay marna xambaarayay imika markaan arko iyagoo weynaado iga dheeraadayna waan qiiroodaa markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda inay ogaato caruurta waa ina ka wax dhammeeya xitaa shaqo la siiyo maaha wasiiradu inay isku koobaan un iyaga waa inay dadka danyartaa ay eegaan waa inay caruurtayada askar baa dhashay qaar qaar u agoon waa in la shaqo geeya dowladdu maxay noo qabanaysaa haddii ayna intaa naga fulayn waayo gaala nafangaraynaysa maxay dowladdii soomaaliland noo qabanaysaa
محمد مغلون هارسون هو تولي رجيسو انا اقول ساعات وحنو لا تولي سو مالاني محاد نو قبانيسا ان تالاباد ان تالاباد وحن ديدين وحيالها وحن ديدا قبيالده هل كان يضلنا لي هاي قرن قرن على هدوك كقاده نسوكرني وحن ديدا قبيالده وانعا وحن لي قبيالده وحباي نوما ودي اسكتو بنادي سو مالاني إن يروا هبئ دود ما جيسي وان لبك بيجي عبدي إذن وذي بعيد حبالها تذكر حبالها عروت دليرت دجال ما يمحي ذين يقو وحشام عاد كتير دجال كجلا دربت كود عضي يا حبالك سو هاد لي بودي إن كير ما جيسي مخ ما قرن يو أدبان السلام يا وكا وحد حبالك سو هاد لي وحيد أن تذكر يا عروت يا تذكر أن أدي مني من نبات كبانو من نور هنا تذكر سيلقوي هبئ صور استي تذكر حبالا صور استي تمرك أيدين كلنا الله مركتنا ورئيسنا ويدان حياة دعدان كه عالم كه كلا يسكت شوكته ما حنوقف في افتفارة دولة ده وحنا ربنا دولة وانو كربنا عفما بانو كربنا أقال بانو كربنا وحن قال أن عسوم يسوع شرف نو يلي سو ماذا حياة جي ما حياة جي كرق هذا سا أنا وان يجا عرورة دلنا عن كورينين أو كوريني كوا يجي أو شير كي يجي يا كوريني يه هذانا ندري يلي يان أو اللي بيلا إن تانا الله هي بيل كيجا يا كرادة كوري هدا كتير كرادة إذا يا عفمات كيجا يا شرفت إذا إلى علينا يا ما حد عايز سومال لي أنا مركا مركا سومال لي أري ما حد عاي هدا سومال لي مركي كي مال قب صدابة ويسوق ونسوق كوبو أدن وايد تكن كلا صو أيجا دم حلا إن جو جاي أدم حيك حي قصة مال كسي تجي سايو نفط بك بحدا ما حيك حي قصة صو وطني نما معها مركا الدولة ده وحنا قعد سنة يا إني آدي آدي آد نوجاتو وأكون أساس بدنا يا عروت يا ذنوا فا ما شاء الله أقوى عروت دمانتين أدم ما سنتين أوكي دمانتين أدم ما سنتين وحن حلكن وجا ما هذا علينا يا هو يدي أو مدبضا وبتكي أيد الشيء أنا كنا قد دورته أنا جو بيا وليبا أي معن أدم كوجم هذا علينا يا أبى الكاو أدون ما هي آخر إن شاء الله أسكو أركتونا يجنة الفردوسة